أقول يا أن جمال علي حسين وشري دور كيس بلال النقصو دويم مقال ماذا حدا قبل كتقدير برع إسلام مركانا أيدنا عقدها مقال هذا برع وسو قلبيين قادي ده تر بدن بقولال دوينا وروحي سوير كيس أي علي مقيان عنا مركي وقدها مقال هذا كسو وريجي وبغض حافد علي حسين وهل غاسل وكلان لي دوينا حافد أسي وسوين ودي أرجعيز ناس ودوين تيسن تاسك دبوح وقول يا أن جمال علي حسين حالي كسو soo bandhigay hoolka jaamacadda galis burco daabacaad ee labaad ee buuga diiwaanka qosolka oo uu qoray aqoonyahanku munaasabadii lagu soo bandhigay buuga diiwaanka qosolka ayay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin aqoonyahan culimada diin ururada bulshada ardayda jaamacadda galis iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan munaasabadan lagu soo bandhigay buuga way si wada jir qaban qaabadeeda isaga kaashade naadiga akhristayaasha halkaan readers club iyo jaamacadda galis burco ayaa ugu reen lagaga hadlay waxa caawa munaasabadan idaaranta iyo waliba aqoonyahanka ku martida madasha ugu horeey waxa munaasabadan ka hadashay saare maxamed cali oo ku hadlay si afka naadiga qisayaasha alkran iyo alqasin oo uga mahadcelisay dadweynaha ka soo qayb galay madashaasi isla markaana soo dhaweeyay aqoonyahan jamaal cali xuseen imaantinkiisa iyo socdaalkiisa uu ku yimid magaalada sidoo kale waxay sheegtay in aqoonyahan jamaal cali xuseen bari dalka dib uga dhoofi doono isla markaana uu dadweynaha reer burco uu caawa fursad ka mid a waqtigiisa siiyey iyagoo nasiib u yeeshay bay tidhi inay caawa la kulmaan aqoonyahanka shacabka gobolka togdheer isku xidha naadiga akhristayaasha alkran readers club abuukar carab ilaahiya iyo maxamed faysal oo ka kala socday naadiga alkran iyo ardayda jaamacadda golis ayaa iyaguna halkaasi si kooban ugu soo bandhigay qaybo ka mid a sheekooyinka qosolka iyo xigmadda leh ee ku duugan buuggani waxa inta ay sheekooyinka ku guda jireen dadku kala jari waayeen qosolka iyo sacabka rofesor cabdixakiin لكن محمد عبد الله وأكدوم يها تامع دقل إسبرع أيها يساقنا هالخاسي كهذا الكوبان كتشيدي وقرم هذا عليي أقويهان جمال علي حسين عومات بلار نسو تشيدي بوكي وأقويهان جمال علي حسين قريسا قوشيقي إن جمال علي حسين يهاي أقويهان كودا يشمضا نسل مركان اللوبان يهاي انتصال لغدك تو شخصية دي سيئة ودادال كيسا انتفا مصطفى عثمان وقودا دهين يهي برنامج كياسي كوبان وقشيكي تاريخ دقراغ بوكا أقويهان جمال علي حسين isagoo ka sheekay halkii uu ku dhashay meelahii uu ku soo barbaaray dugsiyadii iyo jaamacadii uu ka soo baxay aqoonyahan jamaal cali xuseen shahaadada digriiga labaad ee maamulka bayacmushtarka maaraynta iyo bangiyada ee loo yaqaan master of business administration MBA jaamacadda ugu caansan dalka maraykanka ee loo yaqaano harvard university sanadku markuu ahaa bishii lixaad shanteedii 1979 shahaadadiisi jaamacadeed ee digriiga koowaadna bachelor of science bsc wuxuu ku hantiyey macadkii maamulka iyo maaraynta ee loo yaqiin sina ee magaalada muqdisho halkaasoo uu ku bartay maamulka iyo xisaabaadka accounting and management isagoo kaga qalin jabiyey darajaha u sarreysa jamaal oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreyn jirtay had iyo jeer imtixaanaadka macadka waxaa loo qaatay inuu macalin ka noqdo oo ka dhigo xisaabaadka isla macadka jaamacadeed ee siina jamaal wuxuu kaloo hantiyey shahaadada ugu sarreysa cilmiga xisaabaadka oo uu qaatay 1994 isagoo haysta warqada ogolaanshaha ee lagu fuliyo howlahaas ee dalka maraykanka gobolka massachusetts shahaadada muhiimka ee loo yaqaan cba certified public accountant horadigota ca chartered accountant taasoo micnaheedu yahay xisaabyahankii la xaqiijiyey kadib markii uu imtixaankii adkaa ku baasay shuruudihii adkaana dhammaantood ka soo baxay aqoonyahan jamaal cali xuseen ayaa lagu soo dhaweeyey madasha waxaana ugu horeynba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba marti sharaftii madasha ka soo qayb gashay iyo jaamacadda golis burco iyadu dadaal xooggan ka gashay sidii ay barnaamijkan u qabsoomi lahaa iyo weliba naadiga akhristayaasha alkran oo isaguna qabanqaabada barnaamijkani lahaa intaas kadib waxa uu kuda galay taariikh kooban oo uu leeyahay iyo sidii uu ku gaadhay heerka uu maanta joogo
waxuu sheegay qoyaanka horumarka baaxadda leh uu sameeyay waxyaabihii u sahlay in ay kow ka ahay dadaal uu sameeyey iyo ku dayasho wanaagsan uu ku dayan jiray cid kasta oo aqoon iyo cilmi la bido waxaana uu ardayda jaamacadda ku booriyay inay dadaal sameeyaan islamarkaana qof kasta oo dadaala u gaadhayo halka uu doonayo isagoo sidoo kale kula dardaarmay in kalsoonidoodu ay noqoto boqolkiiba boqol islamarkaana ay iska ilaaliyaan kana fogaadaan cid kasta oo niyadjabinaysa intaas kadib jamaal waxa uu si toosa u gudagalay qaybo ka mid a gabaydheegyadii iyo sheekooyinkii qosolka iyo maada badnaa ee uu ku soo ururiyey buugga diiwaanka qosolka inta badan waxaa laygu qabsada shuutu buuggaaga reer buuxa u badan iyo maxaa lagu dhex afro waxaa dhaha anigu nabdi buuxa uma dhexa buuxa ilaahay baa qosolka xigmadiisi ugu dambayntii aqoonyahan jamaal cali xuseen ayaa qaybo ka mida buuggiisa diiwaanka qosolka guddoonsiiyey kuna maamuusay naadiga akhristayaasha ee alkran readers club jaamacadda golisburc iyo weliba saddex xubnood oo ku guulaystay su-aalo kadis ahaa oo la weydiiyey marti sharafta isagoona dhanka kale abwaanka da'da yar ee cali dhanaani ee uu buug isagu u qoray ku guddoonsiiyey aqoonyahanka iyadoo munaasibaddaana uu aqoonyahan jamaal cali xuseen ku soo xidhay sheeko qosol badan oo dadku muddo ay soo celcelinayeen maskaxdooda aadna ugu qoslayeen mana aha markii ugu horreysay ee jamaal cali xuseen u yimaado gobolkani togdheer isla markaana uu ku soo bandhigo buug uu qoray ama uu lagjar ka jeediyo mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiita shabakadda caalamiga ah ee wanaag news magaalada barco